wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland Axmed Maxamed Muhammad oo si wada jir ah ayaa si wada jir ah waxay uga hadleen shirkadda maalgashi ee lagu magacaabo Soomaaliland Investment Limited taas oo laga hirgeliyay dalka Suudiga Imaaraadka Carab labada wasiir oo ku hadlayay afka xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay warbaahinta kula hadleen xarunta wasaaradda maaliyadda waxana wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maalgashigu ay bulshada u sheegeen in shirkadani ay hoon tahay magaca qaranka Soomaaliland isla markaana ay tahay shirkad maalgashi loogu raadinayo Soomaaliland Axmed Maxamed Muhammad wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland oo goorimba madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha ay qabaneyso shirkadani goortii la aasaasay iyo ujeedada guud ee shirkada shirkada maalgashiga Soomaaliland ama Soomaaliland Investment Company oo in leenahay oo Soomaaliland ama dawladda Soomaaliland ay ka sameysatay dalka Imaaraadka Carabta shirkada waxaa laga diwaan geliyay Dubai International Financial Center meesha la yiraahdo ee shirkadaha waaweyn ee adduunka dhan ka diwaan gashadaan ayaynu ka diwaan gashanay baahida keentay ama ujeedada loo sameeyay waxa weeyaan in Soomaaliland maadaama u baahan tahay investment inay dunida la tacaamusho bangiyo aynaan haysan la ictiraafsan yahay waxaas oo dhan waxaynu ugu kaliftay oo lawyeradii inagala shaqeynayay maalgashiga DP World shirkad la yiraahdo Seminis and Seminis lawyeradaas markii dambe waxay soo jeediyeen bal inaynu shirkada furan karno oo wax badan fududeyn karta oo facilitate gareyn karta ama fududeyn karta ganacsiga caalamka la leenahay runtii markaas ay shirkadaasi dhalatay in la sameeyo wax la bilaabay 8 bilood ka hor meelaha sala bilaabay hawsheeda waqti bay qaadatay inta shirkadu socotay ee kolba requirement bay leedahay marka siilada la iska diwaan gelinaya requirement iska ama waxyaabihii la doonayay sidii loo diwaan geliyo shirkadu waxay dhameystirantay oo la approve gareeyay 6 bisha February ay soo baxday markaas ay shirkad noqotay runtii shirkadaas waxa ugu badan ay naga caawin doontaa waxa weeyaan waa sidee dunida ula tacaamuli lahayn shirkada wax iska leh Soomaaliland Soomaaliland sidoo ogtihiin markay leedahay lacag markay la xiriiraan waxa uu qaabilsan oo lacagta Soomaaliland khasnadu ah wasaaradda maaliyadda shirkada waxa shareholder ka ah wasaaradda maaliyadda ka ah shirkada shaqadeedu ama waxay qabanaysaana waa investment investment kaas wax kale ma aha wasaaradda investment waxay kasoo gelisay xaqi facilitation runtii waxa ku qurux badan tahay in laynu hambalyeyno guusha marnaba kama naafileen Soomaaliland riska inay shaki ku noqoto runtii shirkada waxaan umadda u sheegaynaa inay say Soomaaliland leeyihiin xukuumadu leedahay gacmo siifin ay ku jirto waa laga yaabaa in su'aalo badan la iska weydiinayay ya director riska ah ya waxan kale ah wasiirki maalgashi kuma jiro kamaliyada cusub ma oga waxaas oo dhan waa laga yaabaa in social media la isla dhexmariyo marka wax la aasaasayo shirkad la aasaasayo dadka ugu dhowey marka gacanta ku hayay ayaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda oo runtii muxuu ahaa wada hadalladii noo socday maalgashiga Dubai isaga gacanta ku hayay safiirkeena halka ay noo jooga oo waliba deganaanshihii waxaas oo dhan waxay ahaayeen ashqaastaasi waxay ahaayeen xilalna way hayaan marka shirkad la sameynayana waa inta ugu dhowunba markaasii gasha runtii taasoo kale in shaki ha gelinina shirkadu ima kun bay bilowtay ima kun bay leenoo afruf gareeyay intii ka hadhay shaqeynteedii ay u shaqeynaysay iyo lacagaynta leeg baa lagu shubay lacagaynta leeg baa ku jirta waxaas oo dhan waa bilow marka shirkada la aasaasay mar walba wax la wadaa lacagaynta leeg bay capital yeelanaysa wala si qiyaasa marka waxba la si qiyaasa Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo isaguna geestiisa ka hadlay madashan ayaa waxa uu sheegay in shirkadani ay ahayd mid loo baahan yahay isla markaana waqtigii loogu talagalay la aasaasay wasiirku sidoo kale waxa uu intaasii raaciyay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi uu shirkadani waxna ka bedeli karo waxna ku kordhin karo waa sidoo hadalka uu dhigay Soomaaliland Investment Company 100% dawladda Soomaaliland baa leh waxaanay ku dhex jirtaa ay ku dhex taalaa Dubai International Financial Center muddo 8 bilood ah ayaa waxa socday qaab nidaamka diwaangelineedkeeda ayaa socday muddadaaba waxaan ku dhahay kolba meel bay soo gaareysay laakiin waxay dhameystirantay oo si buuxda loo ansixiyay 6 bisha labaad 2018 waxa isweydiin mudan dadka ku jira ee boordka ku jira wax miyaa laga bedeli karaa wax miyaa lagu dari karaa taas madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayay u taala waxna waa laga bedeli karaa waxna waa lagu dari karaa waxaanay leedahay sharci ama wax leeyahay article
of association ايدي كمبني وليه قاب شرعيات ايو ليه وحولي يميل تاغنانا يا دمجو عيد الله اركي او صحسن ايا ديمر لوغو كردين كرا وانا الله يرين كرا هذا الكوسير دا يوحا وكسو بيق مياه حل شركة داني حسبية دا معارض كي يبلوشد واسي وينوغ هذا الهيئ انسو معلي لان نشاط فرحان علي ستار تي في هرقيسة.